oo kulankan oo socon doono dalab cashay markana gaasim kiiso Ahmed Rabeel Muslimiinta sidoo kale madaxda wasaaradda horumarinta baaliyada kana qayb gelin Muslimiin sidoo kale saraakiilka kala socodta wasaaradooda ka tirsan xafiisyada dawladda ee dalka oo barbilow u noqonaya qorshaha barashada qaabka ugu haboon ee loo bixiyo qarashaadka dawladda gaar ahaan qaabka elektroniga ee xiligan xukuumadu si weyn muddooyinkii ugu dambeeyay ugu fogaanayd si meesha looga saaro dadka loo yaqaan aaglaha weynta badan mushaarka dawladda ku qaata hab sharciga baalmarsan ay waxa saaka si rasmi ah u furay gaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan waxaan bilow goorba halka ka hadlay Amin Abshir gaasimaha waaxda ee ITG sidoo kale IFMASka ama maamulka xogaha maaliyadda Hassan Farax Maxamed xiliidiyaha mashruuca dib u hagaajinta xisaabaadka maaliyadda ee BFMka waxaan idul istaageen muhiimada gaaranada kulankan ku duugan iyo sida ay muhiim u tahay in si weyn loo wada dhigto barashada culuntan 20 waxaan isku imaanay inaynu bilowno madula kale oo kamid majulada systemkan inaynu dhaqaan systemka maareynta xogta xisaabaadka dawladda ee marka luqada qaraal lagu sheegay la yiraahdo Somali Financial Management Information System loona soo gaabiyo SLFMIS inaynu wax weeyaan dabaqno ama aynu si dhameystirno majuliski dadna ay u toobarkeenan daaray maanta ee nagasba gudaha waxaan isku yeedhay maanta 10 wasaaradood oo horeeyay ee majulis loo majulo muhiim oo mid yahay bayrool majulka oo ay tahay inay dhamaan mushaaraadka shaqaalaha dawladda lagu diyaariyo hanaanka caalamiga ah iyo qaabka standardka ay dunidu u shaqeyso ee majulka loo yahay contract management majulka oo heshiisada dawladdu ay gasho dhan si fudud oo hufan u maamulaya ilaalinayaana in heshiisna ka badan paymentkii iyo lacagtii markaa heshiiskaas lagu galay ee bayroolka waxa weeyaan maanta noo qaabilsan ilaa 7 ee toobigina aan kaga hadalno bayrool majulka ama qaybta mushaar bixinta ee systemka nidaamkaas uu maamuli doona dhammaan wixii la xiriira mushaar bixinta waxaan ku xirnaan doonaa hadhowtoole system ama nidaam lagu maamuli doono shaqaalaha dawladda oo ay soo wado hay'adda shaqaalaha dawladdu waxa meesha ka bixi doona ugu dambeynta ilaa account-ka qofka ayaa isku xirnaan doona waxa ka bixi doona oo si toos ah meesha uga bixi doona dadaal badan oo dawladdu sameysay awgeedna ka bixi doona insha Allah wixii loo yaqaan caaglaha ama dadkii goos wekaska ahaan jiray ee dawladda nidaamkeeda ku dhex jiray waayo nidaamku wuxuu sahlayaa qofka in la xaqiijiyo la taaban karo ilaa bank account-kiisa nidaamkan waxaan uga jeednaa dhammaan wasaaradaha maanta qaatay tababarku inay bishan February hadduu lahaydaa qorsheen wuxuu yahay inay systemka kusoo gudbistaan mushaar bixintooda waqabda kale in soo gaadhay xisaabaadka guudna in soo qoray hay-adda aan soo gashan tababarka qaatay soo gashan systemka mushaar bixinta bishan February waxa ku adkaan doontaa in on timely ugu baxo mushaarkoodu gurandkan waxa halka ka hadlaysa markana si rasmi ah kulankan u furay Maxamed Cabdi Gurxan gaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaan daboolka ka qaaday in bisha 3aad ee sanadkan 2020 uu bilaabmi doono qorshahan loogu talagalay in habal elektroniga kharashaadka dawladda loogu bixiyo waxaan u dhisidan waxaanu maanta goobta u fadhinaa saddex yani achievement oo sanadkan la koowsaday fulintooda waa qodobka koowaad oo ah inaynu mushaharka shaqaalaha dawladda ku diyaarino inagoo adeegsanayna nidaamkan iswada ee IFMISka la yiraahdo markii ugu horeysay wasaaradda horumarinta maaliyaddu dhowrkii bilood u dambeysay ay iyadu isticmaalaysay wasaaradda horumarinta maaliyaddu tusaale u tahay barnaamij kasta oo aynu fulinayno inay fulintiisa iyo qaadashadiisa ay hor socod ama hormood uga noqoto wasaaradaha kale maanta marka waxaad bisha February hadii ilaahay yiraahdo waxaynu mushaharka ku diyaarin doonaa inagoo isticmaalayna systemka qaybtiisa diyaarinta mushaharka taa micnaheedu waxa weeyaan wasaaradnayaani ku soo talagelin inay sidii manwalka ahaa bisha February mushaharkeeda ku soo diyaarsato iyadoo xisaabaadka guud ku kontrolayo iyadoo qaybaha kala duwan ee kharash bixintu ay marayso oo dhan ay ku kontroli doonaan hadaba si aynu mushaharka si wanaagsan ugu isticmaalno ama ugu diyaarino systemkan waxaynu maanta u fadhinaa 10 wasaarado sidii ay u qaadan lahaayeen tababarka ay ku soo diyaarsan doonaan mushaharka ee IFMISka waa taariikh runtii muhiim ah waa horumar weyn oo laga gaaray
qodobkan maanta aad u fadhidaan nidaamka dib u habaynta maamulka maaliyadda oo qofkii shaqaalaha ahaa iyo mas-uuliyiintiina arbin finance-yada iyo xisaabaadkiinu aad hormood ka tihiin mas-uuliyadda koowaad aad idinku leedihiin in uu barnaamijka iyo nidaamka maanta aynu fadhinaa in uu fulo. Hore waxaynu ognahay arbin finance-yadu waxay noo noqdeen oo hay-adda shaqaaluhu oo hore aynu isku ognahay inaad tihiin amba laydiin tababaray si professional ah. Maamulka maaliyaddu wuxuu shaqaynayaa marka arbin finance-yadiinaasi xeerarka kala duwan ee laydin barayo, hagayaasha laydin barayo, xeer nidaamyaha laydinku barayo, dib u habaynta maamulka maaliyadda ee socota, intaasoo tababar oo kala duwan baad qaadanaysaan. Micnaheedu waxay dawladdu idiin maalgelinaysaa, waxay idiin maalgelinaysaa inaad noqotaan dad takhasusaad gaarad qaranka u haya arrimaha maamulka maaliyadda. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV, Somali Cable, Hargeysa.